بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا ونكسن دا وضيال صاحب بيال وحاد كسو رواتان وحاد كسو سقدان برامشرات كن هالكن وجنال كينو كلنا ها يوتيوب كا توب توراركا قد بدا وقوة وين ايان دا وضيال صاحب بيال دي كوكوسو قد بيدونا برامشرات كان دي كوسو مقانا وحاكمد نقونا ايا شير مدحيد كي يقاشان بورتنا تو اي لقو قبان ايا مقالة دا مدريد اي عاسمة دا دالك يسبين ايا لسوق بقبيه war saxaafadeed ayaa la soo saaray madaxda soddonka ee ku bahoobay isbahaysiga NATO ayaa ballanqaad cajiib ah u sameeyay dalka Ukraine oo weerar gardar ah lagu soo qaaday 24kii Febraayo sanadka 2022 NATO sidoo kale waxa ay sheegtay in ay sii curyaamin doonto Ruushka ilaa uu ka joojiyo dagaalka uu ku qaaday Ukraine barnaamijkiina ayaa ku soo qaadan doona waxyaabii ay ka wada hadleen NATO iyo waxa ay ka soo saareen shirkoodii Madrid ka soconaya madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky oo la dafugan arag Zoom kaga qayb galay shirka iyo khudbadda halkaas kaga jeediyay nuxurkeeda ayaa Daawud Yaridi la wadaagi doonaa iyo soo dhawaada muqaalkan like sar Daawud siina share garay inagu soo biir subscribe ino sar channelka Fragan Balalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaaladaynu halkan idinku soo gudbino waa ku maasantahay Daawud ee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigan aragtidaada Saliimka ay noogu reeb markana Daawud waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain waxaa lagu soo gabagabeeyay shir u dhaxay hoggaamiyasha ku bahoobay isbahaysiga NATO oo ka kooban 30 wadan hogaamiyashan ayaa waxa ugu waaweyn madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka France Emmanuel Macron iyo sidoo kaleba hogaamiyayaal kale oo caalami ah sidoo kalena quwad ku leh caalamka shirkan ayaa lagu gorfiyay ajendayaal kala duwan ama waa qodobo dhowr ah oo ku gadaaman xaaladda adduunka siiba dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka madaxda NATO ayaa soo hadal qaaday sida ay kaga qayb qaadan karaan dagaalka culus ee ka dhex hooga labadan wadan waxa ay tibaaxeen in markan ay tahay in ay fidiyaan door muhiim ah oo ay kaga baahan tahay Ukraine maadaama weerar gardar ah lagu soo qaaday 24kii Febraayo sanadkan 2022 madaxda NATO waxay ku heshiiyeen in ilaa uu Ruushka ka waantoobo oo uu ka joojiyo dagaalka dalkiisa uu ku qaaday Ukraine ay sii wadaan dadaalka lagu ciribtirayo dagaalka Ruushka halkaas ka wado madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayay ugu baaqeen in uu isdifaacid ama iska caabintii ugu sareysa ah uu sameeyo iyagana ay la garab taagan yihiin taageero hubiyo sidoo kale waa mid dhaqaale Ra'iisul Wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa kalsi horeysa waxa uu sheegay in dalkiisa uu taagan yahay kaliya difaacidda Ukraine iyo sidoo kaleba ka hortagga ficilada foosha xun ee uu geysanayo Ruushka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo isagana ka mid ah madaxda taageerada u fidinaysa Ukraine ayaa waxa uu sheegay in ilaa uu Ruushka ka waantoobo dagaalka uu dalkiisa ka wado Ukraine uu dalkiisa sii wadi doono taageerada uu siinayo wadanka Ukraine madaxweynaha dalka markaas Ukraine Vladimir Zelensky oo khudbadii ka jeediyay ee shir madaxeedka isbahaysiga NATO ee magaalada Madrid ee caasimadda dalka Spain ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimo fara badan oo markaasiba dalkiisa halis ku ah oo Ruushku halka ka wado madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa aalada fogaan arag ee Zoom kaga soo qayb galay shir madaxeedkan magaalada Madrid ka soconayay kaasoo u dhixiyo madaxda soddonka ee ku bahoobay isbahaysigan la yiraahdo NATO madaxweynaha Ukraine waxa uu dalbaday in lala soo gaaro dalkiisa gurmad ah heer caalami ah oo kaga imaanaya wadamada caalamka ku wada ugu qanisan ama ugu awooda sareeya dhanka militariga iyo sidoo kaleba dhanka hubka madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu dalbaday in markaan dalkiisu u baahan yahay hub iyo sidoo kaleba taageero dhaqaale ama mid maaliyadeed si uu isaga difaaco weerarka Ruushka uu ku hayo halka madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sidoo kale khudbadiisa ku sheegay in dagaalka Ruushka uu ku soo qaaday dalkiisa uusan kaliya kaga go'an lahayn in uu ku dhibaateeyo Ukraine balse ujeedada Ruushka ay tahay in uu dagaalkan ku sii fidiyo qaarada Yurub inteeda kale isla markaana uu gumaysi geliyo wadamada qaar
ee uu arko in uu ka awood badan yahay dagaalka ayuuna sheegay Zelenski inuu ku sii fidi karo wadamada kale ee ku yaalla qaaradda Yurub haddii aanan hadda laga hortegin oo aanan laga dhiidin hogaamiyeyaasha wadamada qaaradda Yurub ku yaalana aysanba garab istaagin hogaamiyaha dalka Ukrain Volodymyr Zelenski iyo sidoo kaleba ciidamadiisa dagaalka Ukrain iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya muddo 4 bilood ayuu cagta la sii galay waxaana ay noqonaysaa marxaladdii ugu darnayd ee uu dagaalka iminka wajahayo ciidamada dalka Ruushka ayaa weeraro gantaala waxay ku qaraacayaan amaba ay ku tuurayaan bartamaha dalka Ukrain caasimadda Ukrain ee Kiev ayay dhowaan duqeeyeen halkaas ayayna holciyeen waxaana ay dhulka dhigeen oo ay burburiyeen goobo ganacsi ama goobo laga dukaameysto oo ku yaalay goob lagu magacaabo Kremenchuk madaxweynaha dalka Ukrain Volodymyr Zelenski xaalka waa ku adag yahay waxa uuna doonayaa in markaan lala soo gaaro gurmad heer caalami ah kii ugu dambeeyey kani ma aha dagaal uu Ruushku ku qaaday Ukrain oo keliya ayuu markaasiba yidhi madaxweynaha dalka Ukrain Volodymyr Zelenski waxa uuna sheegay in hogaamiyeyaasha NATO markaan ay tahay in ay il naxariis la ku fiiriyaan dalkiisa taageero tii ugu dambeysayna ay la soo gaaraan NATO waxa ay warbixin ka soo saartay kulankii kaga socday magaalada Madrid waxa ayna sheegtay in ay siinayso waddankan la yiraahdo Ukrain taageero isugu jirta midob iyo sidoo kaleba mid dhaqaale madaxda dalalka ka soo qayb galay kulanka Spain waxa ay soo saareen bayaan waxay mar kale cambaareeyeen duulaanka Ruushka iyo Ukrain waxayna sheegeen in NATO ay si weyn u kordhin doonto ka go'naanshiyaha ka hortaga iyo sidoo kaleba ficilooyinka uu geysanayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kaleba ciidamadiisa haddaba waxaa la isweydiinayaa shirarka NATO iyo sidoo kaleba G7 ugu soo kala idlaaday Madrid iyo sidoo kaleba Bavaria waxa ay ka bedeli karaan dagaalka culus ee ka dhex hoogan waddankan Ukrain iyo sidoo kaleba Ruushka dadka falaqeeya siyaasada caalamka ayaana sheegaya in dagaalka wax badan ay iska bedeli karaan maadaama hogaamiyaasha ugu qanisan caalamka ay kulmeen hal fikrad ama hal mowqif ay qaateen dabadeedna iminka ay muuqatay fifaalo wacan oo lagu taageeri karo waddankan Ukrain si xiisadda loo soo afjaro dhiigga daadanaya loo joojiyo daaraha la burburinayana la hakiyo wixii warar oo daawad yaal ku soo kordha waan idinla wadaagi doonaa iyo muuqaalkan laag saarsiina sheer garay daawade inagu soo biir subscribe inoo saar jeenalka Furagan Baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino waa ku maasantahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigeena aragtidaada saliimka inoogu reeb tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawad yaal saaxiibayaal intaynu dib isugu kulmi doono nabadgelyo.